aan maanta waxaan halkan ka soo jeedinayaa tala soo jeedin aan u soo jeedinayo ummadda iyo bulsho weynta Soomaaliyeed, aniga oo ku dhiirigelin doona in maanta loo tafaxayto sidii loo caawin lahaa magaalada Hargeysa. Barnaamijkan oo aan ugu magac daray Hargeysa ha la caawiyo, Hargeysa ha la caawiyo, waxaan ku soo qaadan doonaa 4 ilaa 5 mowduuc baan ku soo qaadan doonaa. Mowduuca koowaad waxa weeyaan in aan ka tacsiyeeyo musiibada maaliyadeed ee ku habsatay caasimadda qaranka. Sideedaba Ilaahay subxaanahu watacaala isaga adduunyada leh, adduunyadana imtixaan baa loo joogaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wannaqsin min alamwaali waalanfusi waathamaraat wabashir asaabiriin alladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aayadda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogu sheegay in shan shay uu dadka ku imtixaamayo oo ay ka mid tahay cabsi iyo gaajo, maalka oo dadka ka yaraadaan nafahoo dhinta, iyo midhahoo yaraada. Maanta kolka waxa dhacay waa masiibo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka timiday. Taa waxaan leeyahay Ilaahay ha inaga ajirsiiyo, wax khayr qabana Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka siiyo walaalihii ay masiibada soo gaadhay. Dhinaca dhaqaalaha, kolley dhaqaaluhu waxa uu ku calaamadeysan yahay kacakuf ayuu leeyahay mar kastaba. Mar buu dhaqaaluhu kor u kacaa oo buumgareeyaa, marna taxadka ayuu tagaayo dhib baa dhacda. Sideedana waxaad ogaataan dhaqaalaha Hargeysa maanta ay u baahan tahay, waxaynu u baahannahay in aynu soo kabno ganacsigii caasimadda. Dhaqaalahana sidiisaba waxa uu ka yimaadaa uun 2 shay oo muhiima, waa cududda iyo cuudka. Maanta waxa Hargeysa ka baxay waxa weeyaan waa cududdii way joogtahay, cuudkiiba qayb ka mid ay naga baxdeen. Haddaynu maanta haysano dadkii khibraddii iyo xirfaddii ganacsiga ay dadku leeyihiin, kaliya maanta Hargeysa waxay u baahan tahay in la siiyo gacan maaliyadeed. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa qiyaastayda dhaqaalaha lumay markaan eego oo lagu qiyaasay lacag ka badan 1 bilyan oo dollar. Ma wada rays garayn karna lacagta intaa la eeg, laakiin si degdega waxaynu ugu baahannahay inaynu heli karno lacag dhan 60 milyan oo dollar. 60 milyan ee dollar anigu jajabintayda waxaan ugu talagalay, inkastoo guddiga qaaran ururintu iyaguna si fiican ay sameeyeen, ilaa 20 qaybood oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed iyo Soomaalilandba inay ka qayb qaataan. Waxaan aada ugu mahadinayaa sida fiican ee looga soo jawaabay. 60 milyan qiyaastayda haddii aynu helno waxa ay keeni kartaa shaqo abuur iyo ganacsigii inay soo celiso ilaa 3,000 oo meheradood oo ah ganacsi dhexe. 10,000 oo dollar ilaa iyo 20,000 oo dollar ganacsi lagu bilaabi karo ayaa 60 milyan ee dollar lagu samayn karaa. Tani waxay wax ka tari doontaa soo kabashada dhaqaalaha qaranka 6 bilood ee soo socota. Waxaan sidaa u leeyahay, waxaad ogaataan khasaaraha maaliyadeed ee ka dhashay dabkii ka kacay suuqa waaheyn waxa uu dhaqaalaha ku leeyahay 2 saameynood: saameyn toosa iyo saameyn dadban. Saameynta tooska waxa uu ku leeyahay 1, mulkiilayaashii iyo qoysaskoodii maadaama ay hanti baxeen. Dad saray toole tujaaraha ayaa maanta fuqara noqday oo hantidii ay ka baxday. Waxa uu saameyn ku leeyahay toosa shaqaalihii iyo kirooyinkii iyo dowladdii, bangiyadii iyo sekadii. 6 shay ee aan sheegayba taameyn toosa ayaabay ku leedahay. Dowladdu waxay ka heli jirtay dhaqaale badan oo 10,000 oo dollar ah yoom kasta ayay ka samayn jirtay suuqa waaheyn. Tii maanta haddii ay baaba'day waxaa loo baahan yahay si dakhligii dowladduna ugu soo noqo, ganacsigiina dib ugu soo abuurmo, dhaqdhaqaaqii dhaqaalahana ay wax badan uga tarto, in aynu hawsha sidaa hadday u socoto aynu dardar gelinno oo aynu sii xoojino.
سامين تدبن أي علاه ذا هي وحويان وحبرشة سامين بكل ذا عفمات كسامين بكل ذا إسكو سعد كي يسكارسين تسامين بكل ذا مساكين تي فقرة ذا سامين بكل ذا أو ما أنت قيسس كي هنتدو أي لافتين أن دنيك هنتدو كوالا باب بادي إسكون أمدر كاري الميسي في دي كما بحين كاري تي إسكون كا يتهي شامع عدا مدنا كما بحين كاريو hospital ladii dakhligoogii saameyn bay ku yoolaanaysaa maanta 3000 ama 2000 ee ganacsi ay naga baabay 10000 oo qoys oo ku tirsanaa wax barashadii loo diray ciyaalkooda iyo ma taqaanay dhakhaatiirtii iyaguna daaweynay saameyn bay ku yoolaanaysaa safarada iyo isku socodkii iyo isgaarsiintiina saameyn bay ku yoolaanaysaa intii masaakiin ahayd iyo danyar ahayd iyo ma taqaanay fuqara ahayd iyo qaraabo ahayd ee iyaguna ku tirsanaa dadkan amma ma taqaanay deeshilinka ay u fiiqeen iyagana saameyn ba ku yeelanaysa kolka waxaan soo jeedinayaa mar labaad in aynu u gurmano magaalada oo aynu dardar galino gurmashada hada lacagta la raas gareeyay taqriiban waxay ku dhawdahay lacag hadana khaldaneen 30 milyan way ku dhawdahay laakiin sawli waxaan u baahanahay 30 milyan oo dollar qaybaha bulshada ee aan rabo in aan ku dhiri galiyo inay ka qayb qaataan waxa kowka ganacsatada waaweyn oo hadaba bilaabay laakiin qiyaastayda aanu waxaan rajaynayaa in ganacsatada waaweyn ee reer Soomaaliland ay lacag 10 milyan oo dollar ah ay ka qayb qaataan kaasoo waxay ku iman kartaa inkastoo rakka bidiiba aan arkayo 100 ganacsade oo min 100 kun oo dollar hadda la helo waa 10 milyan weyn ganacsatada dhaxana sidoo kale hadii aynu helno 500 oo ganacsato dhaxa ah oo min 20,000 oo dollar ah iyaduna waa 10 milyan oo dollar ganacsatada yaryar 2,000 oo ganacsato yaryar ah oo lacag aanan badnayn oo min 200 oo dollar ka qayb qaataan waxay keeni kartaa lacag 4,000 oo dollar xukuumadda Soomaaliland aan waxaan soo jeedin lahaa maanta ganacsiga in mashaariicdi horumarinta loo leexiyo dhinaca gurmashada oo lacag 10 milyan ah ay dowladda Soomaaliland ay ku darto khasnadeeda ay kaga darto waxaan saw leeyahay waxa weeyaan dowladda Soomaaliland waxay ku tiirsan tahay dhaqaale ahaan ganacsiga ay ku tiirsan tahay ganacsigii kolka maanta ganacsatadii hadii ay awood waayaan wixii ay dowladda ku soo celinayeen inay ku soo celiyaan sanadada soo socota oo dhan dowladdu ka heli mayso dakhli ay ku xisaabtanto oo ay miisaaniyadeeda ku kabto si ay taasi u dhacdo hadaba oo dakhligii dawladdu ay ka heli jirtay ganacsatada uu si degdeg ah ugu soo laabto waxaa lagama maarmaan ah in dawladda Soomaaliland ay suuqa ka qayb qaadato ugu yaraan 5 milyan oo dollar waxaa sidoo kale muhiim ah in diirada la saaro gobolada Soomaaliland gobol ahaan degada Berbera in gaar loo ma taqaanay loo xisaabtamo oo degada Berbera maadaama magaalada Berbera ay tahay xarunta ganacsiga Soomaaliland iyo dekedda kaliya hata ee rasmi ah ee dhaqaalaha Soomaaliland iyo wadamada geeska Afrika qaar ka mid ah uu maro in lagu xisaabtamo in magaalada iyo dekedda lacag 3 milyan oo dollar ah ay ka qayb qaataan magaalada ganacsigeedka Wajale iyadana ganacsigeenni ugu weyn ee shaqeynaya waa Wajale waxaan soo jeedinayaa ganacsatada reer Wajale nimo inay uga qayb qaataan way awoodaan in ay 3 milyan oo dollar iyo wax ka badanba ay ku taageeraan suuqa waheen sidoo kale ilaha dhaqaalaha Soomaaliland si gaar ah iyaguna waa inay uga qayb qaataan madaarka Hargeysa jaamacadaha qurba joogta shaqaalada shaqaalaha dawladda hospitaalada waaweyn iskuulada gaarka loo leeyahay in golayaasha qaranka xisbiyada mucaaradka ardayda jaamacadaha ardayda dugsiyada sare 18 kooxood baan soo sheegay 18 ka kooxood hadii ay maanta ka wada qayb qaataan waxay raas garan karaan lacag 14 milyan oo dollar ah Soomaalideena kale ee walaalaheena ee durbay noo soo gudmaday iyagana waxaanu ka rajaynaynaa in ay kaga qayb qaataan suuqa waheen lacag 20 milyan oo dollar ah taas waxay keenaysaa in aynu helno lacag 60 milyan oo dollar ah oo kabi karta si degdeg ah oo kabi karta
دقالي هي كبحي عاصمة دركيسن أن كل تولى أن جناسيجا يدقالها كعكوف كان صوشيجي أيابولي هي أن كعكوف كان السبب أيجرا أسباب بجرتا أن أنا وحنا ليس لي هي جناسيجينا ما أنت خلل يخد يقلالات بسوق قريب وحنا شو تشيدين يا جناسات الدرس ومالن أنت هاي هم تدودو بتبتسن تهاي إن أيكو أنا قاتن أو أيكفو جادن وحيابها جناسي قدومين كلام سد الربضة سكده الله ما نقول اللي بيحين وياه مساكين تأو حقه اللود ديو اللي سين وياه قرابه ده اللي جويه ندعم حمدا إسكورن ماذا إميكا سوقا وهنا بابا أي وح أوفرين أدريان لما سوق هذا كله إيركريس ومالي دان أما يسوع مالي ده كله بقى إسكورن كام حكومتها كل دنيا كشري وإن كديار جروبان معمول ده دجمدة يجوب الله ده وإن أي ku xisaab tamaan ilaha dhaqaalaha ee wadanku leeyahay sidii ay u badbaadin lahaayeen waxaan soo jeedinayaa in aad iyo aad dib loogu noqdo suuqyada isku raranka oo wasaaradda aan dawladaha hoose iyo wasaaradda guriyeynta iyo mata hawlaha gudiga guriyeyntu ay ka fikiraan inay dib u nashqadeeyaan suuqaqa si uu u sahlanaado hadii ay dhacdo dhibaato la mid ah tii hadda dhacday in si degdeg ah looga hortago aan kulli tole waxaan kala fariin u diri lahaa gudiyada hadda la magacaabay ee ugu horeeyo gudiga aan gurmadka ee xil qaamay ee raga culumada ah iyo ganacsatadu ay hormuudka ka yihiin Allaah idin barakeeyo dadaal badan baad ku jirtaan aan waxaan saleeyahay lacag waad raas kareynaysan maanta hanti waad ururinaysan waan hubaa lixdan ka milyan ee soo jeediyay in ka badan ba ummadu way ku tari kareysaa way ku deeqi kareysaa laakiin su'aalu waxay ka taagnaan doontaa nidaamka aad u maamushan hada lacag baa la ururiyay kaliya ta looma baahna waxa loo baahan yahay lacagta in la ururiyo lagana taxadaro sidii loo gaarsiin lahaa cidii ay ku haboonayd ee ay hantidu ka baxday hantida baxday waa hanti badan nimba in bay ka aya ka baxay dad waxa jira hantidii intii badnayd ay ka baabadeen qaar miisas yar haystay ama hanti yar ba haysto meel kale ma nahayn intii ba kooda baxay jira qaar ma yeenay bakhaaradii u badbaadin ba jira qaar ganacsiye kale iskale ba jira kulka waxaan soo jeedinayaa in aad ka fiirsataan qaybinta iyo qoontaynta qoontada aad u qoontaynaysaan in aad wax ku celiisan ganacsatadii waxaan kana soo jeedinayaa hantida luntay in la duwan galiyo oo ay ka run sheegan ganacsatadii ay ka luntay ay ka run sheegan kaliya aanan lagu xisaabtamin inta ay sheegtaane nidaamka cashuuraha ee wadan kulli cashuuraha laga qaada inay kastamyada wax ugu soo maraan dekade soo maraan waxa weeyaan balance sheet kooda bangiga leeyihiin in la eego la wadiyo oo la qiimeeyo bal kliimka ay sheeganayaan iyo hantida ay sheegayaan ay leeyihiin hantida inta laag baan naga baxday taa waxaan ugu adkeynayaa si aynan u dhicin cadaalad darro xagga qaybsiga si aynan u dhicin ayaan sawlayaa hantida maanta la ururinayo hadii si wanaagsan loo maamulo oo diirada la saaro in businesskii dib loo abuuro iyo ganacsigii dib loo abuuro Soomaaliland lixda bilood ee soo socota way ka kaban kartaa dhibaatadii soo gaadhay waxaan kaloo soo jeedinayaa gudiga qaadaan ururinta in la kabo oo lagu kabo aqoonyahan iyo xeel dheerayaal dhinaca dhaqaalaha iyo xisaabaadka waa in la kabaan way didaalayaan in umadiba wax u qabanayaan laakiin farsama ahaan waxay u baahan yihiin in lala garab istaago aqoon iyo mataqaanayay maamul wanaagsan ay u baahan yihiin waxaan kaloo soo jeedinayaa in la diyaariyo ama la magacaabo gudi la yiraahdo gudiga dabagalka qaybinta hantida iyo gurmadka waa in la sameeyo gudigaasi si uu la xisaabtamo gudiga qaaraanka ururiyo qaaraana badan ba qaranka laga ururiyaa
لكن إسلح السابتن هي عددان أنت بدن أنا ما أركو كل كم حنسوي شيء دينا يا إن جدية دنا لا حوشيو أن قدام بنتي وحن حسوسين يا دتكي سوماليد رسوملان أي هنتي داسي أي كباب علي إن أي إله سبحانه وتعالى أي أصون غضان أو أي سويديان ما حكينا إن هنتي دني أي بابادون يضع أضد كأنه وحكوا ذا بابين وأضد كيس حبت رأي رعداني ضد هنتي دودي أي أبد بادي أركتي ذا وحنس ليه استعمر كهرباء سو عرب بابي كان عسجينا ظلمي أيابا سو قلي نحرستي باكوي راتجنا ستدينا لباتوين كبرشدة هيستة يدن تجرت هيستة أنت بدن كان عسات هذا الشيء ده يوقف العلياني ما هالشيء للربي وحاند مدة إن هبلغ إنك مالية ديت أوبر نقضيها شيء ماتيرياليستي كونسومر سوسايتي إن لا نقضي أو إنك جناسي وكوفي كروكلي هاتا بروفيت إما سام فائدة كهرياء يبس نسكاي جوه الكو جاريا ونن إشوي ديني بع جناسات هذه كهوسي سي أي ريرد ما أنت وح آدي أذ وح لوجن حقه إن جناسات وويني أي سوقيه أحرينهين إلا سوقيه دي ريرا أي أحرينهين arintaasina waa waxyaabaha keenaya mataqaana inay umadu ay mataqaanaayay isku deer nixi weeydo hadii ay dhibaato ay soo gaado kulka waxaan anigu maanta kelimadeeda ku soo koobaya umada Soomaaliyeed ee maanta Ilaahay hantida siiyay ee hantida weyn haysatay Hargeysaha caawiso Hargeysaha la caawiyo Hargeysa iyo waaheen maanta waxay nooga baahan yihiin caawimaad ilaa iyo hadii inta soo jawaabtayna aad baan ugu faraxsanahay waxaan ugu duceynayaa in Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ka abaaliyo abaalka ay u galeen walaalahooda hantidu ay ka baxday sidoo kale in uu Ilaahay yagara xiftiyo hantida ay maanta bixinayaan ay xoolahooda u dhowrto insha Allah ta'ala ganacsatada ugu dambeyn waxaan leeyahay xoolihiina xaqqa dadku ay ku leeyihiin ay ummadu ku leedahay ha isku ilaabinay iska bixiyo iska bixiya aad baan aan idin ku mahadinayaa sidaad uga qayb qaadanaysaan dhamaantiinba anaguna waxa weeyaan de aan ifri shakhsi baanahay shakhsi ahaan waan ka qayb qaadanayaa wixii awoodiida waan ka qayb qaadanayaa taladeedana waan ka qayb qaadanayaa aad baan ayaan idin wada salaamayaa.